إسماعيل عمر جيلي أيها ودير صدح يطبن حبنود مقالة مقدشو وكسو كالتشيدة بيلاها عيسي إيا قد بيرسي كواسي أو لو عربنا أيو سيدي أي قلالاسيه إيو النبت قلية درهو غفلين لحايين ديگان مدى قبول كاودال دوانون باي هايد مركي سردون كسومالي لان أيكو قوليستين قباشادة لبا حبنود أو سردون كودن كسوماليا جبوتي إيو سوماليا أيان وليكا قوسان قرشوهو ديها إنه قبول كاودال كاعدون كسامعيان سومالي لان لوغا سيهرچيدو هذا ما حي قبل دوران صدح يوتوبان كان حبنود إيحاة تن مقالة مقدشو كسوماني وربيحين تيننها أيه نكوفة لقينينا ديدا الله أن استشارة هين أيه يكو بيحين أيين سيليا يساقهر كيني لها أيين داد كرير سومالي لان مدح دا جبوتي يو سومالي ياها ووحو صدوبة ياها ولي إني جوجيان هشيس كسومالي لان يو إيتوبيا ورشيال بضان واي رجوين كو قبين أيه ديحي سوبيها تن نوحيكو هوليه كوا كالي او اي سومالي لان نبت قليا دي دي ايو ودى تشركي ده كو خلقل قلينا يان يناي ربشادة كابو رمان قبول كا اوضال او لغا تاقو عالان كبلوغا ايا اه او جيدة ده كدن بايسا دي ديال كا قليا حسن شيخ محمود انك استاو انا اسكو عركتكا هاين مستقبل كا ايو ففارها سومالي لان ايو سوماليا او اسماعيل عمر قلي او اركو ايناي كالاللوشان لبادن قبولي الليحدن كيمي دوبي waxaa uu ka dhex arkayay 30 sanadood ee ugu dambeeyay dantiisa Soomaalida kala lulatay iyo Djibouti oo horumar sameeyay isaseega Soomaaliland iyo Djibouti oo salka ku haya isaseega danaha dhaqaalaha ee geeska ayaa soo ifbaxay labadii bilood ee ugu dambeeyay hase yeeshee weli waxa jira talaabooyin u dhiman oo ay ka mid tahay inay xuduudka kala xidhaan Djibouti ayaa xuduud waxay kala leedahay Soomaaliland gobolka Awdal hase yeeshee Soomaaliya ma soo gaari karto deegaankaasi Muqdisho waxa si weyn looga ogeeyay deegaamada kale midnimadoodu inay adag tahay maadaama ay isku yihiin beesha dhexe inkasta oo ay siyaasad ahaan u kala durugsan yihiin hase yeeshee meesha daldaloolada badan iyo danaha badan laga fushan karo ayay u arkeen inay tahay gobolka Awdal hase yeeshee sidii ay moodayeen wax badan ayaa iska bedelay isku dayay tira badan oo ay dadaal ku bixiyeen Djibouti iyo Soomaaliya ayaa gobolkan ka fuliwayay ilaa iyo haatanse waxay wadaan qorshayaal ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaalida Ismaaciil Cumar Geeli ayaa loo gaaday 13 xubnood oo beelaha dega gobolka Awdal inuu u diray magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya iyadoo 13 xubnood loo diyaariyay qorshe iyo ujeedo wacyigelin ah ayna soo xambaari doonaan aragtida gobolka nabadgelyadiisa lagu khalkhalgelinayo ee Soomaaliland lagaga goynayo lambarkoona waxa xubnaha kan loo soo diyaarinayaa oo rag iyo dumar bay isugu jiree inay fududeeyaan kacdoonada Soomaaliya iyo Djibouti ay doonayaan inay ka dhacaan magaalada Buurame laba inay ahaadaan sirdoon labadan dawladood ay ku leeyihiin deegaankan oo dhaqdhaqaaqa halkaasii ka socda taaka ula socodsiiya si ay uga dhexiraan qorshayaal ay ka faa'iideysan karaan oo ay u arkayaan dadka reer Awdal inay ku kici karaan fududeynta jabhad qorshaheedu muddooyinkii ugu dambeeyay ba socday sidii ay u soo geli lahayd deegaamadaasi ayaa qayb ka ah qorshaha loo tababarayo 13 xubnood ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho sawirada xubnaha kan iyo hadal uu ku lifaaqayba waxa bartiisa Twitter-ka kaga faalooday gudoomiyaha xisbiga uu cod injineer Faisal Cali Waraabe oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada Geeli iyo Xasan Sheikh Maxamuud ay Soomaaliland la maagan yihiin dhinaca xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa iyaduna wada dadaallo ay ku wacyigelinayso dadka reer Awdal waxana ay ku guubaabinayaan deegaankooda mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi inay wax la qaybsadaan shacabka Soomaaliland iyaga oo nabadgelyo aqoon iyo sidoo kale horumar kula naaloonaya 33 sanadood ee ugu dambeeyayna ay kubcaysay magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal qorshaha analista ah ee ka socda magaalada Muqdisho Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuudna ay doonayaan inay u soo dhoofiyaan gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaqyadiisa si dhow loola socdaa kanina ma aha qorshihii ugu horeeyay ee ay kacdoonno nabadgelyo darro Soomaaliland kula doonayeen hase yeeshee isku dayo tira badan ayaa fashilmay oo ka socon waayay gobolka Awdal wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaynaa soo aadan.